maxkamadda gobolka Banaadir ayaa duhurnimadii maanta ku dhawaaqday in wax dambi ah lagu waayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii saakay maxkamaddu ay u fariisatay kiiskii loo haystay. Xarunta maxkamadda waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Buqaari xildhibaan Mahad Salaad, xirilaali ku xigeenka qaranka Maxamed Xasan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Awe Sheekh Cabdullaahi oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in wax dambi ah uusan lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii horena aan lagu soo xirin waaran maxkamadeed. Cadaymo waafaqsan qodobka 39 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xaafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ku guuldaraystay inuu maxkamadda keeno cadaymo waafaqsan dhammaystiran. Sidaas darteed maxkamaddu markay aragtay warqadda hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ka soo baxday ee sumadeedu ahay 1995-2017, ujeedadeedu ahay codsi mudabaariseed ku taariikhaysan 19-kii bishii 2017, maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay AG 43-2017 ku taariikhaysan 19-kii bishii 2017, ujeedadeedu ahayd codsi ogolaasho mudabaariseed kana soo baxday xaafiiska xeeryaalaha guud ee qaranka, maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay magaba da'da'la 361-2017 ee ku taariikhaysan 19-kii bishii 2017, ujeedadeedu ahayd ogolaasho mudabaariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo cadeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 72-aad ee suuratu Al-Nur, maxkamaddu markay aragtay qodobka 70-aad faqradiisa 2-aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 77-13 ee isla xeerkaas, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyadiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ina Maka Xasan Xalane 49 jir ah ku dhashay Buula Bardo, maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed. Maxkamadduna waa noo xirantay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay markii maxkamaddu ay fasaxa siisay. Madaxweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan ka taageeray kayskayga arrinteyga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, staafkaygii lagu laayay, uga dhiidhiyeyna waa u mahadcelinayaa. Dacwada qaybteeda horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa, oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxa dalka haysataa waa laga gudbay xilligii qori caaradiisa wax lagu maquulnaayay. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato. Xildhibaanada baarlamaankan waxaan ugu baaqayaa dalka waxa lagu wada joogi karaa waa sharci. Ciddii gabtay mas-uuliyaddeeda inay kula xisaabtamaan labada aqal dhexdooda aamaasintii. Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakkal, TV-ga caalamiga Star TV, Muqdisho.